farxadaan sanad badan kooxda qawaarinta al-shabaab waxay uga hanjabiyeen shacabka degmada Aadan Yabal balse markaan waxa ku kulansan shacabka maamulka degmada Aadan Yabal iyo sidoo kale to saraakiil ka socota ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed looma hanjabayo dadkan balse waxa loo sheegayaa xuquuqda ay dawladda ku leeyihiin iyo midda ay dawladdu ku leedahay mulasabadan lagu wacyigelinayo bulshada waxa uga horeey kaaday gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna gusimaha gudoomiyaha degmada Aadan Yabal حسن معلن يسوغن كره هذه البلشدة إني كشقيان أتكنت أمانك وعن كربنا شعب كدك ماذا عادب على كنول إن الله شقيسين دول الدين إن الله شقيسي إسكا قبتين عد نبوضة دول الدو كالي غير وحبقى ومكرتو إن نمان كان غواريشة عشان يطبان سنة ومضى نبقى كوهاي وحا وطن كساري دول الدو صومالي كالي معها شعب كا oo gadooday oo dul qaada waaya waxa ay meeshan ku hayeen ayaa ka saarmaha meeshan ka saara waan idin karabnaa shacabka degmada Aadeebal qaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadeebal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka qawaarishta dagaal ku la jira inay burka iyo biyaha iyo aanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan oo hoo iyo hi inay la galab joogsan aan difaacyada uga daba tagna anuga oo maamulka degmadaana aan idin hoggaamino diyaar muutiin qaar ka mid ah shacabka degmada Aadan Yabal ayaa waxa ay bogaadiyeen in kulamada noocaan la siid badiyo iyaguna bogaadiyay horumarada dawladdu ka sameysay degmada Aadan Yabal bilooyinka yar ee xota ka tahay gacanta qawaarida waxaan inii sheegayaa dawladdu inay tahay tiirka kaliya ee aan ku tiirsanahay waad arkaysaan in dadka la baahi tiray waad arkaysaa cid walba in la daaweeyay waad arkaysaan cid walba in looga maarmay baabuur 700 oo dollar qaadanaya islaan qaadaya inay si degdeg ah halkaan ugu dhaleeyso hambalaaskiyo taagan diyaaradiyo taagan qalabkiyo ku taagan ayadoo lagu taageerayo dhaqaatiirtiyo ku joogta runtii waxaan ku leeyahay wax la iska helo maahan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday oo ah kuwa culimaa una taagan had iyo jeer inay bulshada wacyi geliyaan deegaanno fara badan oo laga xoriyay qawaaridana ka wacyi geliyay bulshada ayaa waxa ay la hadleen bulshada degmada Aadan Yabal iyaguna ku dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay bulshada degmada Aadan Yabal war heer Aadan Yabalow waa soognahay waa sanaqaan annagu balaay cirka kasoo dhacda mihiin ilmihiinayaanahay walaalihiinaanahay galabta waxaan rabaa si qaas ah inaan u la hadlo hooyooyinka hooyooyinkan la kaftama galabta maadaama ay ramadaan iga soo aaday waxay ahaa jiran ansaaru shabaab ay ahaa jiran ansaaru dowla laga rabaa kow inay kasoo noqdaan kasoo guriyo noqdaan la rabaa horta macaawinay ku wareejayaan waxay ku wareejayaan baahalihii caagagii dahray ku wareejayaan busooyinay ku wareejayaan saasan maqla jirna haddana ma maqlin waxaan u maleynaa afar bilood ee dawladdu ay idin adeegaysay hal neef oo riyay dawladdu ku wareejay ma maqlin idaacadda kama maqlin marka wili waxaan u maleynaa inaa xagga jirtiin raalla hada kasoo noqda bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabal amnigooda hadoo aan lahay amnu nafsi hadoo aan lahay amniga nafta la xariiro min ajli dhalika katabnaa calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasaadin fil ardi fakaannama qatala naasa jamiican amniga la xariiro shakhsiga nafsadantiisa hadoon aan lahay iyo hadoon aan lahay amniga la xariiro aqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo haday taaba waajib waa amniga waxa kamid qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo kamid nabigana kaleey salaatu wasalaam kaacbado la hadlay weyn badanido xurmadada weyn badana balse waxa ka weyn badana wiiro qofka muslimka dhigiisa xurmadisa ka weyn badana nabiga kaleey salaatu wasalaam qofka muslimka dhigiisa sidaas uu qaal u yahay mana laga yeelay qof binaadana inuu yiraa qof muslima si sahal ah ku dilo ayaan xoha qabiil dabada la gala man daa ila asabiyatin laysa minna man daa ila asabiyatin walaysa minna man qatala ala asabiyatin walaysa minna man mata ala asabiyatin nabiga kaleey cali salaatu wasalaam naga mid ma aan qofka dadku ugu yeeray qabiilka oo yiraa anaga reer hebelaanahay reer hebelaanahay waxaa saarabna waxaa san sameeyna dadka naga wulaan dheerisan laga yeeli maayo haddaad u dagaalantana walaysa minna man qaatala calaa casabiyatin qofkii u dagaalama qabiil naga mid ma anuu nabiga calayhi salaatu wasalaam walaysa minna man qaatala man maata calaa casabiyatin qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas minna
فليس منا أي من طريقتنا وضد النبي محمد عليه الصلاة والسلام iyo wadada islaamka ma oosan marin qofkaas ramadaan kan ramadaanadii kooriyay kooxda qawaaritaal shabaab maalmaha jimcada ah sidoo maanta oo kaleeto waxa ay bulshada ugu yeeri jireen halkan si ay u gudbiyaan aragtiyo gurracan oo la xiriira kooxda qawaaritaal shabaab kuwaas oo ay ku doonayeen dhaqaalo sidoo kaleeto aragtiyo kale oo ay ku cabirnayeen bulshada degmada adeebal